wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka soomaaliya ayaa ugu baaqday bulshada soomaaliyeed in ay ka taxadaraan faafitaanka xanuunka coronavirus oo mar kale cabsi laga qabo wareegiisii saddexaad inuu ku bilowdo soomaaliya. Qoraal kooban oo ay wasaaraddu ku daabacday baraheeda bulshada, gaar ahaana barta Facebook, ayaa lagu yiri ka hortagga caabuqa COVID-19 waa mas-uuliyadda nabadda saaran. Fadlan ka ilaali naftaada, qoyskaaga, iyo bulshadaada xanuunka faafa ee COVID-19. Dhinaca kale, wasaaradda ayaa sheegtay si looga hortago cudurkan in bulshada Soomaaliyeed ay dhaqangeliyaan tallaabooyinka ay soo saarto wasaaradda iyo laamaha kale ee caafimaadka ka shaqeeya, si aan uga hortagno faafidda COVID-19. Dhammaanteen aan dhaqangelino talooyinka caafimaad ee ku saabsan ka hortagga cudurka COVID-19 iyada oo la raacayo fariimaha ay bixiyaan hay-adaha caafimaadka. Xaaladda COVID-19 ayaa bilooyinkii dambe u muuqday inay ka sii yaraanayaan dalka, balse hadda wasaaradda ayaa mar kale sheegtay in cudurkan uu yahay mid laga yaabo inuu soo laba kaxleeyo, taasi oo mar kale sababi karta in dhibaatooyin kala duwan soo wajahaan dadka u nugul cudurkan ee da'da ah iyo carruurta, oo kol hore ay wasaaraddu sheegtay inay ka feejignaadaan halista cudurkan. Sagal Siman, warbaahinta City, Jowhar.